shirweynahan oo ka dhacay hotel mansur ee caasimadda hargeysa ayaa ahaa shirweyne shaqo abuurka dhalinyarada heer qaran oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soomaaliland oo kaashanaysa midowga yurub hay-adda safe the children waxaana daafuray madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil saylic waxaana ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada duqa caasimadda hargeysa aqoon-yahan ka soo qaranjabiyay jaamacadaha dalka iyo guddoomiyaha dhallinyarada ee soonya waxaana diiradda lagu saaray sidii shaqo loogu heli lahaa loona bari lahaa xifrada ay ku shaqaystaan dhallinyartu halkudhigga shirweynahan ayaa ahaa baro xifrad oo beegso shaqo ugu horeen ayaa waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soomaaliland mudane maxamed cilmi aadan waxaana uu iftiimiyey sida ay muhiimka u tahay in qaranku uu yeesho siyaasad cad oo ku wajahan dhinaca shaqa abuurka shaqa abuun badan baa la sameeyey xagga publica iyo xagga brifatka xagga brifatka waxaan uga jeegaa marka siyaasad fiican qaranku sameeyo waxaa dhacaysa in maalgashi yimaado shaqa abuur yimaado horumar yimaado balse waxaan u baahannahay arrin hadii goor su-aalaha in laga jawaabo su-aashaas oo ah ma shaqa la-aan baa jirta mise shaqaale la-aan baa jirta su-aasha ayan u baahannahay iyana in laga jawaabo waa taa ma shaqa la-aan baa jirta mise shaqaale la-aan oo iyada lafteedu challenge tahay oo u baahan xirfadaha xirfaday nagu filan ma haysanaa haddii iminka ay kalumaysi noqoto maxaynu ka naqaanaa hadday beera noqoto maxaynu mataqaanaa ka naqaanaa hadday xoolo noqoto miyi maynu ka soo dayacaynaa mise si xoolaha loo daryeelo marka roob guddo ayaa aynu qorshe ka leenahay waxaa laga maarmaana in halkan inooga soo baxaan haddii la yidhaahdo qorshe aynu kaga howlgalno dowlad ahaan iyo qaran ahaanba uu jiraa qorshe laakiinse inaynu kaa laftiisa dib usii naaqishanno waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maxamed maxamuud cige oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda safe the children waxaana uu iftiimiyey faa'iidada uu shirweynahan u leeyahay dhallinyarada soomaaliland maaha shirkii ugu horreeyey ee lagu qabto somaliland waxa weeyaan waa shir sanadla ah oo sanad kastana la qabto lana doonayana inay mar kasta ka soo baxaan qodobo miradhal ah oo wax weyn ka bedeli doona shaqada iyo shaqa abuurka dhallinyarta somaliland sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha somaliland cabdirasaaq waabari rooble iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada somaliland maxamed xaaji aadan cilmi oo si wada jira uga hadlay ahmiyadda shirkani u leeyahay dhallinyarada somaliland iyo sida shaqo loogu abuuro sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada somaliland maxamed cabdulaahi obsiye oo ka waramay ujeeddada shirweynaha shaqa abuurka dhallinyarada ee heer qaran ay wasaaraddu soo agaasintay waa shaqa abuur muxuu ahaa ku salaysan weliba xirfad xirfad in la barto deetana shaqo lagu muxuu ahaa lagu raadsado marka shaqadii way buuxdaa muxuu ahaa xirfad baa inaga maqan shaqaalihiina wuu buuxaa aqoontiina way jirtaa waxa inaga maqan waxa weeye siyaasad nidaamisa iyo muxuu ahaa in ay dadku muxuu ahaa isku habeeyaan inay shaqooyinkaa buuxi aan sheegayo yani waxaa laga yaabaa dadka qaar ka yidhahdo shaqooyinka buuxa wasiirku aa kugu arkaya aad iyo aad bay u badan yihiin markaan soo qaata dhinaca wax soo saarka oo keliya markaan soo qaata lagama bixi karo beeraha xoolaha kalluumaysiga saddexdaas sector oo keliya haddaan soo qaado lagama bixi karo laakiin maxaa loo baahay xirfadii lagula soo bixi lahaa ayaa loo baahan yahay in la barto deetana lagu howlgalo ugu dambeyntii waxaa shirweynahaasi oo muddo laba cisho a socon doona daahfuray madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil saylici oo waxaana uu tilmaamay waa mid mar walba loo baahan yahay wax kasta oo jira iyo caqabadaha nolosha jira mar walba in layskaga yimaado oo wax layska weydiiyo sidaan uga bixi karnaaye mar walba waa talo taala oo intay nolosha jirto talana way taalaa waan ognahay waddankeena waa waddan curdina shaqa la-aan badan baa jirta labada dambana ehedu way jirtaayo dadku waxaa laga yaaba inay xagga dowladdu soo eegaano dowladdu maxay shaqo abuur weyday tiraahdo laakiinse waxaad moodaa dadku inuu wax badan fahm dadka in badan la fahamkeen nagu yar yahay laba arrimood baa jirta mid waa saara shaqo xirfaddii baa nagu yar oo shaqada taalla inaan xirfaddii maanta aan dadku inta badan skilliskii nagu yar yihiin ta labaad dadkood moodo weli dhaqankii communismka ee in dowladdu loo shaqo taga ahayd aad mooday inaga xooggaan tahay laakiinse dunida hore martay maanta adduunye dowladdu looma shaqo tago oo beyr hore dowladda looma raadiyo waxaad culayska u badan waddanka jiraayey qof walba wuxuu odhanayaa inanka jaamacaddu ka baxay maa lay shaqo geynay waxaa laga yaabaa ninkaasi sidaa lihi adduunyada wax ku qaaliyo uu haystaan jiro oonu isagu garanay waxaa ka mid a adduunyada landka waxa la dhaha waa qaali
نحن نقول أن أبيه وغهر بيري تاليو أما بيبيو نما بيروبات واحد نتوهاتو يا ترى ورا يوان شقلا هيو بيرو دولي دولي بقول دولار سور هسرية هادو إنتا كشقيستو بيش نكاو هستمان تيلاي ديو مارت ونحاكو هلاي واحد دون مصوصة كرا مركبا كبودين شقلا غرشدين شقلا نغيق نويقتاي أما إنين هلنو أن لجدنو أن حول قلنا نويقتاي يعني أنا نفهم قبلها رودي جمادينا هو ماشاء الله يعني الجنسيات كلها بيرقص كسبية يعني هدي لهاي الجيوف أنت نايف كم نكون نكاس قصص صاري القادر عبد الله نور إسماعيل محمد على كل تلفزيون قرن كسومالا هرجي